ان waxaan aan raba maanta in aan aniguna halkan codkay kaga daro in aan aad ugu faraxsanahay go'aanka ka soo yeeray dhamaan darifyada hoggaamiyihii dhaqanka oo ah kuwa badanaa hoggaamiyaha halka umadu ay tagaan een waxaan rajaynayaa in Ilaahay khayr u wadanka ugu jiro in qarankeena ugu jiro in dhalinyarteena ugu jirto waxa aan hambalyeyn u diraya hoggaanka dhaqanka ee Reer Somaliland بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما هي قايها بدنايو ميلاد عالم كي جلس عطان باع ووحل ميري 24 ما نتوا ثلاثة وانا لبقي يلا باتنكا بشرة بنات سلة كنا ولا بكون يا فري يلا بات إذا عدنا دور ريمو وعلى بيدي كتما دا استوديا هو وحل ميري 24 وحال ما تكسو قادنا يا موضوع عاد هرلعي سمقشين ووسير هوري عوالة شروع وولبا إمكا كسوغان مغالة لندن هو عاصمة دوتك انجريسك وحا عان داو ديال موضوع عان اسو قادن اياه ان هادالكا ان اغس وسير عوالة شروع وكو هادلي وحا او رنتي الى النقضي في لواه وحنو أها ميد عن قف أقويهنا أما وسترن وول يو ديمقراطية دا وحكف هنسن ولي بوسير عرس أو جمهورية الصومالي لانا سومري وسارة دا قرشين تقرنك إن هذا لنو عاسي أي كسو يران وحيلا نقطي حوغاه إن ديبودا إن عوال وأننا نقاضي عاد سوقونا كسن هاي ونرتي أن ولي با بقل كيبا بقل كي احترام يو een halgan wanaagsan oo uu qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka galay in badan uu een cadaw badan oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka difaacay wasaaradaha ugu waaweyn jamhuuriyadda Soomaaliland uu wasiir ka soo noqday een wasiirnimada ka horna runtii cawaale shirwac ama saaxada siyaasadda aynaan si badan uga arki jirin waa dhalinyarada aan filayay runtii een yaan dadka dadhaadka ah ee aan filayay إن أدلكني سومايلان نسيبو هلاي إن أقوية عن نوع عاسو كلا أحيسا حدا سياسة دا سوغلو وايا وحي وحكتري سو أنو أركيي إن أي تنسولي نيسو ديبودعا كو إميمي بلشدي إن هادية تير ليلا هدو إن محالي لحبك حلالك اللو بحيو إن مدح داقاميات ودبادة كسور ريحو ومحالي لحدا إن مسولية دي قرنك عدي لو إقمال لها لا أرانا يهير هبل هدانو نهاي وضاي جاي جاي عم سلطان كي جاي عم عقل كي جاي هبل وضع أركارن تي مالتان عوالة شروع كل حركي ساحد السياسة دي تموري دي سماعي لان أولي والنقضي وسير وسير هذا وقيمة هبضان أما وسير هذا هو أولي تموري دي سماعي لان أول نقضي وحرن تي أي أنا إيه كردسي فرحت إيو إن لقاري هرمر وحن كلا أرون تي كفر حسنا هبكي حلقة ومدحوينها تموري دي سماعي لان ما أنت حلقة هيا وأحسي een dadka uu xilalkii u dhiibay waxa uu ka fogeeyay in een oday dhaqan iyo maxalliga suldaan iyo hadhow marba xafiiska wasaaradda ku warwareegaalaysto oo yiraahdo ana meesh ku geeyay kanii shaqaale inuu xilliga runtii ka afqabtay talaabo wanaagsan oo la qaadan ahay talaabo horumarin ahay een waxyaabahaas aan horumarka aynu hiigsanaynaa ay runtii yihiin kuwa maanta ay dad badani cadaw ugu noqdeen oo waxan quudan jiray oo waxan ay mashaariicdooda ahay ay runtii waxyaabaha dib inoo dhigay tahay haddaba waxaan maanta qaadan waayay cawaalo shirwac oo fariin London oo ah caasimadaha xagga dimuqraadiyadda adduunka ugu horeeya ka mid ah inuu bartamaheeda ka hadlayo haddana dadkii aan islahaa maanta isaga role model u noqonaya oo weliba xagga wanaagsan ku jihaynaya oo weliba isaga laftiisa habka uu xilka iyo siyaasadda Soomaaliland ku soo galay ay ahayd inaan oday dhaqameed wadin oday dhaqameedna siyaasadiisa iyo hoggaanka jamhuuriyadda Soomaaliland u jaangooynin uu ahaa in uu maanta London dhexdeeda la istaago waxaan leeyahay ha lagu daba faylo aragtida gaaban jahliga dib noogu celinaysa ee madax dhaqameedku ay maxaa la yiraahdaa doonayaan inay siyaasadda Soomaaliland Western World-ka inay la tartanto doonaysa caalamkana inay wax la qabsato doonaysa ay noqdaan kuwa madax dhaqameedku iyo odayaasha cimaamadaha sida ay aan talo ay dadkan u hayaan aan ka ahayn wasaarada ay ku dul wareegaan iyo marba hebel la yiraahdo shaqo iyo marba jeeg
wasaaradda maaliyadda looga soo qoro la yidhaahdo maxal isku day hebel baa loo soo qoray waxaan ahayn oo aynoo hayaan aana jirin in maanta cawaalo shirwac uu yidhaha siyaasaddii somalilan waxa jaan goynaya maxali oda dhaqameed oo aan ku hambalyeynaya. Waa raggaan islahaa runtii habka uu siyaasadda kusoo galay markuu qiimeeyo aqoontiisa markuu qiimeeyo western worldka uu la jaan qaaday ee wax ku bartay ee dimuqraadiyadeeda ka warhayo inuu maxali ahaa qiimeeyo islamarkaana gobolka awdal oo ah gobolka aqoonta jamhuuriyadda somalilan loo toosan yahay uu kasoo jeedo in maanta uu dadka dib ugu celiyo madax dhaqameed baa idiin jaangoynaya siyaasaddii somalilan wax laga xumaado shacabka runtii aanay ka filinna weh. Cawaalo shirwac waxaan ku aqaanaa runtii inuu doodaha qaranimada jamhuuriyadda somalilan ee weliba meelaha adag lagaga doodayo uu runtii halka ugu sarreysa ugu wanaagsan aan ku jecelahay uu maaragtay kaga jiro. Aada iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa xilligii uu wasiirka qorsheynta qaranka ahaa runtii kulamo fara badan oo aanu yeelanay maraan xilligaa agaasimaha tifiga qaranka ee qaaradda yurub runtii aanu london ku kulanay habka iyo fishinka ku jiray iyo wada shaqeynta xilligaana dhex martay inay ahayd mid aanu labadeeduba ku doonayna inaanu ku suulino layidhaahdaa habdhaqankan somalilan curyaamiyey madax dhaqameedka siyaasadda dabada haysta odayaashan layidhaahdaa aan meel inoo wadaan jirina siyaasadda dabada haysta dadkan qabaa'ilka lagu kala jiheeyey in la yidhaahdo yaa aqoonteedii le halkaasoo aan runtii arrinka aad iyo aad maadaama xilligaasna wasiirka qorsheynta qaranka ahaa runtiina aanu uu dhallinyarada xilligaa kusoo biirtay siyaasadda ee aanu aqoonta iyo waayo aragnimada iyo yacni long fishinka ka filaynay oo ahaa wax badan oon isla soo qaadnay way jirtay. Waxaa weliba aanu xilligaa isla soo qaadnay inaynu suulino qabyaaladda, inaynu suulino yaa reer hebela. Waxa uu cawaalo ku faraxsanaa isaga oo nin layidhaahdaa aan siyaasadda somalilan hore ugu soo jirin activena ahaa in xilligaa aqoontiisu ay geysay booska uu dalkan jamhuuriyadda somalilan mas-uulka uga ahaa. Taateeda ayaanu aniga isagoo ku dadaalaynay in la hirgeliyo in aqoon lagu tago xilalka jamhuuriyadda somalilan, in karti lagu tago xilalka jamhuuriyadda somalilan, in aan adeerkayba madaxweynaha iyo adeerkayba maxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeen iyo adeerkayba meesha ka dhow aan lagu doonan xil ee la yidhaahdo war meesha ayaa inoo geli kara. Runtii dadka ka wada shaqeynaya waanu ahayn, dadka ku faraxsanaa waanu ahayn. In badan oo dambena cawaalo runtii waxaan maxaa la yidhahdaa aad iyo aad ugu taageerisay isagoo aan xilka haynin dadaalka uu ugu jiray dadka reer somalilan inuu mar walba isu soo dhoweyntooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeeyo. Waxa uu doodo waaweyn ka gelisay runtii xilligaa twitterka oo dad badan oo mucaaradka ka mid arrinta somalilan runtii ay si jilicsan uga hadli jireen ama ayba u xaglin jireen oo qaarkood ah ay ka mid ahaayeen kuwaba xilligaa marka doodahaas yimaadaan in aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan uu xilliga yimaado qaarkood ay kagaba soo horjeedeen ayaa cawaalo wuxuu ka mid ahaa ragga qadiyadda jamhuuriyadda somalilan meel adag ka taagan. Wuxuu ahaa isagoon xil haynin mar walba dadaal ugu jira in jamhuuriyadda somalilan halka ay u socoto u gaadho. Maanta yaaba igu noqotay, maanta dib u dhaca uu ka hadlay yaaba igu noqotay inuu oday dhaqameed maxaa la yidhaahdaa aynu aragno ujeedka keliya ay tahay inaan siyaasadda somalilan dacalka haysto oo anigu aan ahaado anigoo koofiyadda yar iyo cimaamada yar xusita oo haddaan doono qaar badan ay bacadlaha kasoo iibsadeen oo aan cidi gamata jirin inuu yidhaahdo anaa reer hebel qofka meel loo geynayo lay marayaa, anaa reer hebel qofka wasiir laga dhigayo lay marayaa, anigoo aan wax allaala waxaan dalkan u qabtay iyo maalin aan u shaqeytayn jirin anoo gurigayga hurda ayaa waxaan doonayaa in maalin walba madaxtooyada jeeg layga soo qoro wasaaradda maaliyadda la tago. Kii nooc madax dhaqameedka nooca ahaa ee aan horumar inooga shaqeynayn, ee aan aqoon inaynu dalka ku hagno inooga shaqeynayn, ee aan haddii eba ka dhigo dalkan iyo dadkan wixii loo doortay dhaqan ahaan iyagu ay uga mas-uulka ahayeen meel iska dhigo siyaasaddaba cararaya, ninku waa inuu koofiyadda iyo cimaamada dhigaa hadduu siyaasad ku dhex jiro uu yidhaha siyaasi baa. Waxaynu kala lahayn siyaasi iyo madax dhaqameed, maanta labadiiba way isdhinac ordaya. Waxaa kaaga sii daran siyaasiga ka ugu liita maxaa la yidhahdaa aan xal kala hayn ee aan ummad kasban karin ayaa intuu afarta oday cimaamadaysta lacag siiyo wuxuu yidhaha waxa ay tiraahdaan reer hebel baa maxaa la yidhaha ii codaynaya, reer hebel baa ii codaynaya. Waayo istaraatiijiyad kale ummaddan isagu ku kasbado ayaanu haynin, weji kale oo dadkan cod kaga hela ayaanu haynin. Marka isaguna afartaasuu rabaa inuu ereriyado oo ay u shaqeeyaano ay daba carcaraano dabeetana uu isna iska dhaadhiciyo afartii cimaamadaysta baa dadkii reer hebel kuusoo gacangeliyay. Wixii aynu haddaba rabna inaynu fogeyno oo dhallinyarada maanta aqoonyahanka ee dalkan iyo dadkan usoo kacaya inaynu aqoon ku hagno, ku dhiirigelino aqoon, inay waxbartaan ku dhiirigelino, inay CV-gooda diyaarsadaan ku dhiirigelino, inay aqoon dalkan ku hogaan ku dhiirigelino,
إن عالم كله ترتمان ودل كان أي مسيرة جارسية أي كل يجي لنا ما أنت إنه عوالي شروع دي بقول عليه إن أي مدح رقمات كعمر قاتها وجو تاس عواله ولا الجعلية وح أي هرسية دي سامانتا إن قلن كله ديبو إن أقوانتي كله ديبو إن كرتي دي كله ديبو إن يعني دبي تنقف بلو ويسير هذا كل بقى قضية مح رقمية ده بقى هدي أبكر ديبو يعني متك هاتشا هيلسن أما متك محل اللي تميش الجيني قضية رقمية تيكو دوافعي أياد مانتا ودو فرت وحن لينها ولا ليها أنا جاي أنت إلى أركتي ديها أنا جو احترامي إنه وده ياش إنه وده هاي إنوسيتا وده ياش رقم كأي نقدر أنا إني بلش رقم إسكو هايسا إن أرين رقم يتكلم حياة كلا سهرته إن محل إلى هذا إن حدود رقم إلى هاي إن إنه قرن إنه أنا جو تود كل احترامي إنه وحن هاي أنا جاي إن بدنا نكمل هو كده قال لما إن أن ثلاثة يس تشانغوين تشموريد السومالي لان أضاي جاهلة أو تولى محل إلى كرسي هوستي كفر ليه أو محل إلى أت أدرى تغير هبل يغير هبل مالنتي إسدلان أكل قرقة أو مكتة أكل قاد أينو مسؤولين أنت هلا أدرى مني تتكا جانا محل إلى مركع أي كمان أي قرد رجيهن قبو أو واحد لو هو حاج غير هبل وكو قرد رنتينا كتشوجا ديجان هبل وكو قرد رنتينا كتشوجا أينو أدرى مني إنه ما أنت إلى سياسة دي أن مريكان إيو إنجليز إيو محل إلى هذا إن وسترن وولك كلها ترتب يبقى يسوي إيه كان جوين يسوي جيد وستر فريا إن أنت بقول نور نتا تكتب قال ما يبانه إيه قوم مسكب كأنه هيا وولك احترام هنا هذه حدود ده صور دافانس احترام لهم لها وهم رما دل كان إن أنت شهوة نعكسن أو أمدو أي كم ما رنتو أو ذي بكورة دي عمد مالك سو يبصدو يجي أنا جا حافظن سياسة دي كان جوين يبقى أي خرستان أنت مال دبتة إنه جيست وقتي أنت أخيمات أي إنه كل جوين وقتي أنت المحل يهجر دم إنه جيست وقتي كلي وحن كجر رئيسن كرنا إنا من لهنا ور إذا نب مسكب كآلي ذهين أذ محل يا أمد أبو تشتاني ولا وحافظ هذا كو أكو من ولا وبا حافظ هذا كو أكو وواحد ترى هذا أنا حافظ هبلايو أي أنا سودانو أهيو مركو خري حافظ هذا كل سوني بوحدك كينسو الله صوشر دبعت هذا يجد نحده تهلا سوى حلل دبعت هذا يجد ديجان كلا محل يا كده حي سوى حلل ده بدأ تمر كاساد مد جود كهاد لكرت واحد أركيسا مد حافد دي سو جبانيسو وديجان كيسو جبانيو وإهل كيسو جبانيو ومحل يا هذا دنا كلا يهبل هلا دورت كشكله كوا ويا كوا الرما إن لو خدش لو كوا ويا كوا إن ما جناس أروح لوش كوا ويا كوا إن إنه إن حينداب كوا ذا إيو محل يا هذا حدود ده هرك كوا أكتر أنا وشكله قويها كغير سمايلا وحن لا هاي إن أمد يدل يرد الدبها وعلينا دل كان إن دور شو جلية وخصب إلى هاي هدو إن جوس دور شو جلية دور شد أنا إلى هاي كو ألفا كو جولي سنة كو كستو يما دانا ومدحوينها جمهورية سمايلا أما نبعو أما تشعلو كو كستو يما دو إلى هاي كو جولي دور شد ومدحوينها جمهورية سمايلا إن الله شق إنه أي نكو خصبناه إن إنه سعدي سإلى إنه أي نكو خصبناه إن إنه محل يا كرام دي سإلى إنه أي نكو خصبناه إن الله لا إيه أنت أمجع قرن كيان الجمهورية الزمالة هو إيه هاي وحن وخصبه ولا إن إنه مجع إيسا ملجيه إيسا ماموس إيسا كرام دي إيسا شرفت إيسا إلى إنه وحكروا إنه جوا أشبه وحقرن كل إيه إنه إلى إنه وأي نانو أرق محل إلى هذا وح إن عدل هذا وح ترتي برجع إنه إن إسكاك إن إنه رشيم كيسيات بره وحياه بضلوا إما كنت تدب لسقو عنا لسقو عنا أنت ترتي وشد داس بركي بربرا كم ذا وشد شقيين إيسا وأفريقيا أول سبلاي جرين إيسا dad yani aqoon laanta xilliga dadka haysta waxa ay inay u haysteen siyaad barreley maalintu saag maxalay la awoodi madax siyaad barre dalka laga baabiyay ayaa warshad la burburiyay oo la jajabiyay oo xataa wabla bilay qaysta hawl leeyda waxa jirta wax iskaba taagan oo aan xataa manfaad laga raadin in loo burburinayo siyaad barre malahay siyaad barre waxa ay halkaas inoogu taalay inaga ina aan ficilahay قرن كأنه أفعل هاي ووحي أبا يمكن لسكوت الكلام بيه اللي جاله ونقطة برج محيم حاوسين هذا وتيل لما إذا ما أنت قرن شرق السومالي لنا ومدحوين موسى بيه يسقوا شرق وين محل إلى هذا هدي أبا كده يسقوا شرق وكتجدونه إن أي نوقع هذا إنه قدت كقاركي أي ما أنت تاجي يهين إن محل إلى هذا إن وأركان وحكستوا ونعكسنا سكر وح موسى بيه ليه وهرا وسق هذا دونه وحلينا ككرة دتكو كالعد جهنو waxa aad in dad badani ay ku dagaalamayaan inay jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland yaani in aasan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland meeshu ku sawiray diyaaradda baad cirka Soomaali ta kacaysay annaga waxaan farxad gelisay kaliya diyaaradda aan Soomaaliland kaga qoran tahay
ان علنكي سومايلاند ku sawiray yahay inay kaacdo oo irka gasho oo dabadeedna soo fadhiisato oo dabadeedna aanana waa diyaaradaha iyaga anaga kaliya inta safxad noo filay mu cirro wado mu muxali mu sabixi wado mu faysal cali waraabo wado mu mid kale wado anaga waxba farxad noo filay diyaarada ay magacayagi iyo Soomaaliland-kayagi iyo calankayagi ku sawiray laakiin waxa jira qaar ka gubanaya inay arkaanba oo sidaadii ay reportkiisu soo taagtay waa feeg waa sidan intaan kicin baa sagaal fidmo oo maxalli ku xumaanta waday ay ka sheekeynayaan lahayd waa feeg diyaarad jirta maaha way kacday markay kacday cirka tagtay soo fadhiisatay sida normalka adeer diyaarad intay fadhiistaa la jiidaa baarka la geliya markay soo fadhiistayna waxa la way jabtay marka ku dadka noocaas ay inagu dhex jira qaran inala sheeganaya dal inala sheegan weliba qaarkood ay doonayaan u ololeynayaan inay hoggaanka dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland qayb ka ahaadaan waa nasiib darooyinka aan anigu isleeyahay hal la suuliyo maanta mawduucayga wuxuu ku saabsan yahay sidii madax dhaqameedkana loogu ixtiraami lahaa waxay inooga mas-uul ka yihiin iyagana aynu u suulin lahayn inaanay siyaasadda Soomaaliland ay siday faraha ugala bixi lahaayeen aynu u suulin lahayn dib bay inoo dhigeen maxalle soddon sane dib inoo celiyeen yacni wax aynu ka kornay oo waxaan ugu soo tabcaynay maalinba stage inaynu gaadhno maalin nabadgelyadooda iyo dadka inay nabadeeyaan loo baahnaa way jirtay ilaa imankana maxalle keliya iyaga looga baahan yahay waxweeye war nin walaba xaafad baad matashaaya xaafadaada iyo muraadkeeda iyo danaheeda gaarka iyo kala hagaajinta cidda ay dani ka dhaxayso ila igsooran kale ma lihine haddaynu maanta igsooran lahaan lahayn oo ninka halkaa gaari ku jiiro dee igsooran ka bixinayo ninka nin dile igsooran ka bixinayo xataa iyagaan loo baahdeen war igsooranka quraynu haysanaa ayay iyagu mas-uul inooga yihiin ha ku ekaadaan saaxibdooda ha ku ekaadaan intooda bulshada reer Soomaaliland ee ay dhaqaniyan iyo akhlaaqiyan iyo haddii aba ka dhiga siyaasiyanba u dilayaana faraha kala baxaan aqoon-yahankeennana waxaan leeyahay cawaalo sharuuca ka mid yahay ee aan ka filaynay inuu ka koriyo bulshada dhallinyarada ah waxyaabaha noocaas isaga laftiisana uu isku qiimeeyo inaan sulda suldaankiisu ma keenin maalinta wasiirka noqonaya cawaale suldaan ma keenin waxaa keenay CV-giisa oo la qiimeeyey ta aan doonayna in maalinta maanta niro kasta oo dhallinyaro oo aqoon-yahan oo jaamacad ku jira lagu qiimeeyaana waa taa cawaale inuu dib u celiyo yidhaahdo odayaal ku daba fayla aad iyo aad baan uga xumahay walaalka cawaalana waxaan leeyahay meel fiican baynu wax ka wadnay innaga oo weliba saacadda kale aragtay in badan oo fara badan isku aragtay baynu wax kusoo wadnay laakiin aduu saacadii ugu dambeeyey maxali mucaaradkaad bal la aragtay noqotay waa aragtidaada oo kugu ixtiraamaya laakiin mar si wanaagsan oo ah war dadka aqoontooda hala koriyo oo dadka maxaa la yidhahda odayaashan halaga dhex saaro oo odayaasha xadka ay leeyihin ha ku ekaadaan aynu ka wada shaqaynaynay ninkaagii twitterka fadhiyey ee Donald Trump la doodayey ee maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha ingiriiska la doodayey maanta inaad dhallinyaradii aad fikirka noocaasa gelin lahayd oo odhan lahayd dimuqraadiyadu waa nooca inaad dib ugu celiso oda ku daba fayla aad iyo aad baan uga naxay waana ka xumaaday runtii waxaana jecelahay aqoon-yahankeenna inuu fikirka baabiiyo insha allah innaguna aynu noqono dad aqooni hagto kartiya hagto CV iyo maxaa la yidhaahdaa runtii criteria aynu wax ku xulanaana ay timaado odayaal aan maxaa la yidhaahdaa arrinkooda uu dhaqan iyo wax kala hagaajin yahayna aynu ka suulino inay siyaasadda Soomaaliland faraha la soo galaan odayaal mawduucayga duhurnimo ee maanta intaa ayaan kusoo koobayaa waxaan rajaynayaa insha allah intaan mar kale kulmi doono sidaa iyo nabadgelyaha.